wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha tube waadahan oo kale aad uga barateen barteena qodob xiisa badan ayaa laabay idin kugu soo gudbinaa qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xidigaha yurub ka ciyaara oo 22 jir ah oo isagu geeriyooday naadiga barcelona oo ka tanaasushay xuquuqdii magacaabida garoonka camp nou sky sport oo tilmaamaysa heshiiskeenu iska soo gabagaboobayo naadiga kubadda cagta newcastle ay ku wareegayso gacanta sacuudiyiinta mascuud ozel oo si ba'an loo weerarayo yaase ka dambeeyey isagu in markaasi la dusiyo sirta inuu diiday in mushaaraadkiisa uu jaro karagar oo weeraraya xidiga ugu fiican premier league waan ku hayaa taariikhda kubadda cagta united oo doonaysa joe felix iyo weliba sirta ka dambeysa sadio mane isagu in markaas uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee liverpool daawadahaanu jecelnahayo haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tube fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin samok valof oo isagu waa difaac 22 jir islamarkaana ka mid ah kooxda kubadda cagta ee lokomotiv moscow ayaa geeriyooday 22 jirkan ayaa wadnaha istaagay isagoo markaasi ku jira tababar waqti uu ku sugnaa gurigiisa haddaba kubadda cagta way istaagantahay islamarkaana waa la karantiilay dhammaan xidigaha kubadda cagta mid kastana waxaa lagu amray gurigiisa inuu joogo uusan ka soo bixin si la mid a nolosha kale caalamka idil waxau yahay mid guryahooda dadku ay ku sugan yihiin xidigaasi samok valof ayaa isagu waxau yahay mid difaac 22 jir islamarkaana kooxda kubadda cagta lokomotiv moscow isagu markaasi u ciyaari jiro horyaalka waddankaasi ruushka ayaa la tilmaamayaa marka inuu ka ciyaaro naadiga kubadda cagta lokomotiv oo iyadoo bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in si weyn ay uga murugaysan tahay xidiga safkeeda ka mid ahaa inuu ka geeriyooday islamarkaana ninkan ayaa xaas iyo wiil isagu u dhalay ka tegay naadiga ayaa waxay sheegtay in si weyn ay uga murugoonayso islamarkaana qoyska dhibaato weyn ay usoo hoyatay waxaana ay tilmaamayaan in ay iyagu uga tacsiyeynayaan qoyska iyo weliba dadka kale ee taageerayaasha u ahaa xidigaasi marka kooxda kubadda cagta lokomotiv moscow isagu markaa ka geeriyooday naadiga kubadda cagta barcelona ayaa ka tanaasusay bayaan ay soo saarteena ku caddaysay in xuquuqdii markaasi ku magacaabida garoonka camp nou hay-adda kooxda kubadda cagta barcelona ee cataloneska iyadu gebi ahaanba ay ka tanaasusay xilareedka 2020-ka barcelona ayaa go-aankan u qaadatay sidii dhaqaalo fara badan loogu aruurin lahaa hay-adaha kala duwan ee gobolkaasi catalonia ka dhisan iyo weliba waddamo badan oo caalamka waxaana looga gol leeyahay lacagaha kasoo xarooda in markaasi naadiga kubadda cagta barcelona ay kula dagaalanto caabuqa corona waddankaasi gudihiisa iyo weliba meelo badan oo caalamka ayaa lagu leeyahay door ay kaga qaadan doontaa barcelona la dagaalanka caabuqan haddaba naadiga kubadda cagta barcelona ayaa astaanteedu waxay tahay barcelona way ka weyn tahay keliya naadi maamulkeedu wuxuu ogolaaday xuquuqdii markaa lagu magacaabayay ee mu-asada kooxda kubadda cagta barcelona ee cataloniyaanku iyagu ugu magacoonayeen garoonka kooxda kubadda cagta barcelona hadda kadib ma noqon doono maamulka marka si dhaqaale u sameeyaan waxay sugayaan dad maalgeliya islamarkaana iyagu magaca qaadan doona shirkada b c c ee markaasi milkiyadeedu leeyihiin sacuudiyiinta ayaa ahaatan newcastle gacantood ay ku wareegaysa islamarkaana heshiiskii waa la kala saxiday mike ashley ninka hadda naadiga kubadda cagta newcastle iyadu iskale ayaa si rasmiya markaasi gebi ahaanba u dhammaanaya heshiiska marka si rasmiya loo iclaamiyo 300 million oo geniga sterlinka ayay ku iibsadeen markaasi ganacsatadaas haddaba heshiiska hadda waxaa ka haray keliya in la iclaamiyo naadiga kubadda cagta newcastle way ka wareegi doontaa gacanta markaasi ganacsadahaasi reer ingiriis ee mike ashley gebi ahaanba waa iska soo dhammaan doontaa 800 million ay la wareegi doonaan sidaasi newcastle waxay ku noqon doontaa koox kale oo markaasi milkiyadoodu ay ku wareegayso rag carbeed haddaba naadiga kubadda cagta manchester city sheekh mansuur bin zayed al nahyaan oo carab ah ayaa hadda milkiyadeedu iskale sidoo kale naadiga kubadda cagta aston villa ayaa sidoo kale rag masaariya iyaguna shirko ay ku yihiin sidoo kale naadiga kubadda cagta newcastle marka waxay ku noqonaysaa naadigii saddexaad ee iyadu marka laga soo tago man city iyagu iyo weliba aston villa lagu daray newcastle oo sidaasi ku noqon doonta naadiga saddexaad ee gudaha premier leaga la kashifay baa laleeyahay oo ninkii waa lagu soo taagnaa in badan oo kooxda kubadda cagta arsenal ka mid a safkeeda ayaa hoos u dusiyay warbaahintu maanta hadaad furto shabakad kasta haddii ay noqon lahayd asan haddii kuwii kale daily mail haddii kale ay maaragta kuwii ingiriisku idil weerar ba-an ayaa lagu hayaa ninkii markaasi wiilkii muslimka ahaa ee mascuud ozel ninkan ayaa lasoo dusiyay isagu inuu kasoo horjeestay mushaaraadkiisa in la jaro islamarkaana wuxuu ku andacooday sida warbaahinta qaar ay tilmaamayso in isagu dad fara badan uu dunida ku quudiyo islamarkaana dadkiisa turkiga dad badan xerooyin ku jira ee masaakiina iyagu aan awoodin uu isagu quudiyo kuwo kalena iskuul uu ka bixiyo meelo kala duwan wadamada caalamka ah ninkan kooxda kubadda cagta gannarisa ayaa warbaahinta ku eedeysay marka isagoo toddobaadkii qaata 350 million oo geniga sterlinka in xidigan uusan haddana aqbalin in mushaarka laga dhimo weliba haliyiga markaasi kooxda rangers oo kale
Macquest ninka leeyahay wuxuu isagu sheegay in falkaasi uu yahay fal aan wanaagsanayn in la soo duusiyo isla markaana banaanka la soo dhigaba wili wuxuu ku eedeeyay mid ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal isla markaana xidigii banaanka soo dhigay waxa uu isagu muujiyay Arsenal safkeed inuu san ahayn fa markaasii lagu tashan kareen maxay yale wixii qolka labiska ka dhacay banaanka hadii la keenay uu leeyahay macnaha Arsenal agteeda amaan ma yaalo buu leeyahay wili ninka Mas'uud Ozil isla markaana waxa la timaamay banaanka intoo uu san leeymaano wiliba sir buu ahaa sheekada waxa la tilmaamaya waliba sheekada inay sir ahayd isla markaan laga wada hadlay mushaar dhimista sida laga yeeli karayo wuxuu yiri maxay tahay sababta ka dambeysa Mas'uud magaciisa loo soo gudbiyay isla markaan saxaafadda loogu soo gudbiyay waa arin aad u liita buu yiri waliba waxay tahay in qof xun laga dhigo macnaha hadafku wuxuu yahay isaga ninka in la xumeeyo qolka labiska marka waxay muujinaysaa buu yiri qolka labiska inaysan la isku tirsanayn isla markaan isku duubnimo jirto wuxuu yiri Liverpool Man City iyo Liverpool bal ma qiyaasi kartaa weer hadii sidaas oo kale ay ka dhacaan ma ka dhacayaan buu yiri maxaa yeelay waa dad isku duuban laakiin Arsenal Ilaahay baa kala qoqobay waa dad kala yaacsan baa la yiri qolkooda labiska marka xidiga muslimka ayaa la weeraraya sidoo kale ragga weeraray waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Jamie Carragher isla markaana ninka kooxda kubadda cagta Liverpool isagu u ciyaari jiray ayaa isagu wuxuu sheegay falkaas uu ku diiday ninka kooxda kubadda cagta markaa Arsenal u ciyaara inuu sanahayn fal wanaagsan waliba ninka kooxda kubadda cagta Liverpool horeyga waa wuxuu isagu qabaa lacag fara badan isagu markaas inuu kasbanayo markaan hadana go'aanka uu diido ma aha buu yiri mid wanaagsan waliba wuxuu sheegay kubadda cagta inay tahay mid wadareed mirror ayaa warkiisa daabacday Ozil waa laacibka ugu qaalisan Arsenal buu yiri waliba hadana mushaar marka laga hadlayo uu diidaya sida saaxiibadiisa kale mushaaradka inuu dhimo tani wuxuu yiri hadii xitaa uusan doonayn ma aha banaanka inuu soo dhigo markaan uu soo muujiyo buu yiri kubadda cagta waxay tahay mid wadar loo ciyaaro laakiin ma hal qof mid ciyaara buu yiri ninkan ayaa si kale u dhaliilay markaa wuxuu yiri waa wax laga wanaagsan yahay hadaba taariikhda xidigii Premier League ugu fiican ayaa la soo bandhigay ma Scholes ma Frank Lampard mise xidig kale ayaa jira hadaba ninka Liverpool uu ciyaari jiray Steven Gerrard ayaa la tartamay Lampard macallinka kooxda kubadda cagta Blues iyo Paul Scholes waliba xidiga dhowr ayaa ku tartamay markaan liiskan ka mid ahaa hadaba shabakada football tweet ayaa waxaa markaa saddex qayb ay ka dhigtay markaan xidiga dhowr ay ku tartamayeen qaybta koowaad waxaa ku tartamay xidiga kale Paul Scholes David Silva Vieira iyo Liverpool Paul Pogba waxaa la tilmaamay qaybta labaad inay ku tartamayeen Kevin De Bruyne N'Golo Kanté Roy Keane iyo Liverpool Frank Lampard qaybta saddexaadna waxa ku tartamay Yaya Toure Steven Gerrard iyo Liverpool Cesc Fabregas iyo Claudio Makélélé waliba qaybta ugu dambeysay qofka ku guuleystay ayaa loogaaday hadaba qaybta koowaad waxa ka soo baxay Paul Scholes oo 4600kiiba helay David Silva isaguna wuxuu helay 14 sidoo kale nadii kubadda cagta marka Man United isagu xidiga Paul Pogba 6 buu helay 3600kiiba waxa helay xidiga Patrick Vieira marka sidaas waxaa ku soo baxay wareega ninka la yiraahdo Paul Scholes oo isagu dhibca fiican ka helay Kevin De Bruyne ayaa wareega labaad ka soo baxay isla markaana wuxuu helay 36 sidoo kale N'Golo Kanté ayaa isaguna waxa uu helay 800kiiba sidoo kale Roy Keane 23 buu helay halka Frank Lampard isaga 23 uu helay sidaas oo ay tahay marka qaybta saddexaad waxa isugu yimid Yaya Toure iyo Steven Gerrard iyo waliba ninka kale ee marka Cesc Fabregas iyo waliba Claudio Makélélé dhibcaha marka la fiiriyo marka farqiga ma aha kuwa isku dhadhowsa daraadeed xidiga grupka saddexaad waxaa ka soo baxay Steven Gerrard oo 3300kiiba helay hadaba qaybta ugu dambeysa marka waxay noqonaysaa maadaama Steven Gerrard uu isagu 3300 helay ninka Lampard isaguna ma aragtay dhibca ama sadiko isagu ninka Lampardna dhibca sadiko la yimid 46 ninka la yimid 46 Scholes uu la yimid sidaas waxaa loo doortay Steven Gerrard oo shabakada football tweet ay tilmaamaysaa xidigaas isagu inuu noqonayo laacibka ugu fiican taariikhda isla markaana sidaas uu garaacay Manchester United waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Atletico isagu ciyaara ninka la yiraahdo Joao Felix Atletico ayaa ninka Benfica ka soo qaaday isla markaana xilaleedkii hore baniga cajiib ayuu markii Atletico ayaa Benfica ka soo qaaday isla markaana Daily Mail waxa ku warramaysa Manchester United iyadoo haatan ay doonayso xidiga weyn iyagoo inay soo qaataan safkooda kana laakiin haddana ma fudo ayaa leeyahay Atletico Madrid ayaa xilaleedka suuragal ay tahay marka iyaguna in ay sii haystaan isla markaana Roque Blancos loo badinayo inay diri karaan ilaa hadii dalab wali ay ku helaan mooyaane lama garanayo Manchester United qaabka hadda ninkan ay markaa ugu tagi karaan isla markaana ay ula soo shirtagi doonaan oo ay u qancin doonaan Sadio Mane waxa lagu leeyahay ninkan kuma qanacsana ka hoos ciyaarida club sababo ku aadan ninkan oo isagu mar waliba ka aan dhaxdhaxaad ka ahayn xidigaha safkiisa isla markaana qaar buu u heeliyaa baa la yiri Mane isagu wuxuu doonayaa hadii Liverpool uu ka tago baa la yiri waliba kuma qanacsana club ka hoos ciyaaristiisa sababtoo ah club waxa la yiri wax badan buu dugdugayaa cadaaladna ma sameeyo way cadaaladda duu sameeyo inuu yiraahdo xidig Hebel baa fiican macquul ma aha baa la yiri waana waxa uu dhibsaday ninka la yiraahdo Sadio Mane wuxuu leeyahay adigu macallin baa tahay maxaa soo dhex geli dhaxdeen ninkan markaas hadda kor waxa looga markaa
in dagaalada uu dhaxmaray Maxamed Salah iyo waliba ninka kale ee Sadio Mane inkastoo markaas uusan si toos ah uusan u soo kala dhixgelin isagu dhawaan wuxuu sheegay Virgil van Dijk isagu inuu aha laacibkii abaalmarinta Bondio isagu u qalmay laakiin hadana Sadio Mane ayaa lagu leeyahay ma doonay ninkan inuu saacad markaas isagu u soo istaago oo yiraahdo xidigaaba u fiican Sadio Mane soo kala wuxuu ahaa tartamay markaa wuxuu ka goosaadeegaya ama uu cuntay waayay Klopp inta uu soo baxay markaas uu yiraahdo van Dijk ayaa ku guuleysanaya isla markaana codkiiga aan siiyay abaalmarinta xidiga Ballon d'Or soo ku siin kara van Dijk codkiisa se loo siina sababtoo ah Sadio Mane waa ka qayb galay adiga marka xidigaha ka qayb galaya sidee van Dijk aad codkaaga ku siinaysaa anoo joogo labadaba aan siinax dhaxaad ka noqo waa sheeko la gartay laakiin hal codina u codaysid macquul ma aha ninka ma uu marka mugu socoto yaa leeyahay xusuusteena maanta kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu qabsaday maanta oo kale 2017kii Cristiano Ronaldo goolka guusha ayuu ka dhaliyay kulankii Clasico horyaalka wadanka Spain Real Madrid waa maalintii intii uu orday uu qararay uu qararay garaashka kooxda kubadda cagta Barcelona hor istaagay markaas uu ku yiri kalma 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 alaabta markaas dabaaldega kalma kalma ay ahayd ee isdajiya halkan aniga ayaa jooga isdajiya waalna waxba is qaboojiya aniga ayaa halkan aha markii uu lahaa ayay ahayd oo ninka Ronaldo maanta 2012 ay ku beegnayd marka maanta ayay noqonaysaayo ninka maanta 2018 ayaa laga joogaa waqtigaayo hadda marka ninka kooxda kubadda cagta Barcelona isagu marka inta gurigeeda ugu tagay Camp Nou ayuu gool ka dhaliyay goolka guusha markaas inta uu ku yiri taageerashooda u tagay kalma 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 oo yaan la iswaalino qaabka dabaaldegaas ajeebka buu isagu marka u dabaaldegayo Paul Pogba idinku waxba ka sheegaysan waxa la yiraahdo Pogba waa saas oo Pogba kaas way Pogba Pogba waa dhaafay sheekadiisa sheeko oo muuqaalkan hadda daawanaysan ayuu bartiisa rasmiga Instagram-ka isagu soo dhigay oo waliba Paul Pogba ayaa lagu leeyahay hooyadii hadii waa hooyadii markaas uu yiraahay soo labisay maanta markaas intay kubadda uu soo qaaday markaas ay wada ciyaarayeen duqday markay kubadda ay soo aadi maagtay markaas ay gudaha ugu sikinayay markay lugta darbeeb istiri markaas duqday looga riday tundara markaa kubadda laga bixiyay marka ninka marka qosol ayuu jabsaday muqaalkaasi maada ayuu bartiisa soo dhigay markaana Pogba sheekadiisu hooyadii xataa caawa kama fakanayso maanta kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal waxay ahayd maalin cajiib ahayd Liverpool bay inta qabsadeen barka xanshiriyeen waliba Arshifin xidiga la yiraahdo 4 gool buu ka dhaliyay hadii 4 gool baan ku yiri kaliyi yaa ka dhaliyay 4 gool 4 gool buu Liverpool ugu shubay Liverpoolshan ma aheyn kuwii tuma sanad koor ku joogay maanta 4tan cisho ayaan moognahay waa bil iyo 10 casho ka waran kubadda kubadda cagta waxa lagu leeyahay 4tan cisho ayaan markaas imognahayo waxaanu xasuusanaynaa xidiga cajiibka 4tan koob ku guuleystay waa dheemanka cajiibka dambeedkii midig kooxda kubadda cagta Barcelona dambeedkii midig Juventus dambeedkii midig Paris Saint-Germain dambeedkii midig Brazil dambeedkii midig ninka cajiibka ee wax lagu matalo isin jirin kubadda cagta ninka koobabka loo daayay 4tan koob buu haystaa Dani Alves ninka la yiraahdo ayaan xasuusanaynaa maanta hadii 4tan koob ayuu ku guuleystay ayaa lagu leeyahay xubinta kowaad ee wararkeena waa nagaynta.